xisbiga wadani aad iyo aad buu uga xun yahay in CBA iyo warbaahinta la xiro, in la caburiyo, in cidhiidhi la saaro, in loo cagajugleeyo. Intuba waa wax sharci ka soo horjeeda, waa wax xeerkii saxaafadda ka soo horjeeda, waa waxaan dastuurkeennu ogolayn. Marka aad baan uga soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay. Manaha tallaabadaa lagu xiray CBA tii koowaad ee lagu caburinayo saxaafadda iyo bulshada lagu caburinayo. Waxaa arkayseen oo wiigan gudihiis ahayd jaamacadda Hargeysa, waxa loo diiday inay saxaafaddu ka hadlaan oo saxaafaddu ay duubaan. Waxa loo diiday inay siyaasiyiinta mucaaradku ka hadlaan, weligeed may dhicin. Taariikhda intii ay furay jaamacadda Hargeysa may dhicin, madaxweyne Muuse waqtigiisan mooyaane may dhicin in ay waxa weeye jaamacadda loo diido in xisbiyadu ka hadlaan iyo in saxaafadda laga joojiyo. Waxay u muuqataa in yacni si daah furan aan la doonayn in waxa weeye hadalka madaxweynaha iyo fagaaraha laga wada hadlayo iyo waxa dadka dhaliilaya waa yacni in la arkabay la diidan yahay. Waxa la qarinayaa yacni ceebtooday qarinayaan oo ku dambabasayaan inay saxaafadda caburiyaan oo daaha saaraan. Waxaanu leenahay waa qalad, waxa weeye waa sharci darro, waanu ka soo horjeednaa. qolo walbana waxaanu leenahay diida wixii sharci darraa xaq laydu kuma